haweenweynaha xaafadda Gooljanno ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa dhambaal hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo haweenkan alle uga baryay in madaxweynahan ay shacabku doorteen uu ku astaro xilka qaran ee hor yaalla, isla markaana uu noqdo madaxweyne Soomaaliland u horseeda barwaaqo iyo nolol wanaagsan. waxay u dirayaan madaxweynaha la doortay Soomaaliland dooratay waxay leeyihiin ilaahay waa lagu hanweeyay xilka ha kugu asturo 414-kan waanu ku raacinay Allah ha kugu ilaaliyo ilaahayna ha ku xiltiro sida loogu hanweeyayna ilaahay ha uloo dhan ha ugu fududeeyo Soomaalilandna guul baan u rajaynaynaa ilaahay fadligiisa Soomaaliland calankeedu ha ka babbado jumuiyadda qurumaha ka dhaxaysa raggeena toolfiiq Alla ha siiyo dalkeena khayraadkiisa Alla hanoo soo saaro insha allahu tacaala Soomaaliland guul iyo horumar ilaahay ha si gaarsiiyo way haysataa cadowgeedana Alla ha ka xijaabo bixawlillaahi wa quwwati Gooljanno oo isugu timid halkan waxaanu hambalyo iyo boogaadin qaaliya u diraynaa madaxweyneheena cusub ee la doortay mudane Muuse Biix Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku xigeenkiya dhammaan Soomaaliland xagga hore ha marto ilaahay idankii waxaanu ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo baraaro u horseedo madaxweyneheena madaxweyneheena sharafta leh aynu dooranay guul baan u rajaynaynaa mujaahidkeennii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu rajo weynahay halkan hambalyo waxaan uga diraynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici aad baan ku hambalyeynaynaa soo dhowow madaxweyne madaxweynihii hore ee Axmed Maxamuud Siiraanyo ee sida wanaagsan sharafta leh doorashadii u haneeyay ee u diyaar gareeyay ee sida wanaagsan imkana u dhiibaya kaana waxaan leenahay insha Allah ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo damdhaaf ku siiyo madaxweynahayaga cusubna waxaan leenahay guul Alla ha ku gaadhsiiyo waanu ku hanweynaynaa ilaahay halkankii halkan kala doonaynaa Alla uu ku gaadhsiiyo ilaahay ha kugu garab galo waxaan halkan ka hambaryeynayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix iyo madaxweyne ku xigeenkeena Saylici waxaan leeyahay hambalyo xilka uu sharafta leh uu ku guuleystay waxaan halkan uga hambaryeynayaa madaxweyneheena waxaan aad ugu ducaynayaa madaxweynaha cusub insha Allah waxaan leeyahay xilka Allah ku fududeeyo ummada Allah u sikhro ilaahay wuxuu hayaa wax dhibab ilaahay kama horkeeno insha Allah biidnillaah ilaahay waxaan u baryayaa in Soomaaliland taaba qaaday oo la ictiraafay insha Allah biidnillaah shanta sano mar dambe insha Allah ku guuleysto ilaahay baryaa caafimaad noonu baryaa insha Allah biidnillaah madaxweynaha cusub Muuse Biix Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxaan leeyahay ilaahay xilka ha kugu asturo ilaahayna caafimaad ha kugu gaarsiiyo ilaahayna kii guuleystay ee ictiraaf noo keena ha kaa dhigo madaxweynaha ka degayana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee saddexda xisbi qaran ugu qabatay ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad dhammaan Soomaaliland ha noqoto tii isku faraxda isku guuleysata waxaan ka salaamayaa madaxweynaha shidiidka Muuse Biix Cabdi iyo ku xigeenkiisa Saylici ilaahay waxaan ku baryaa caafimaad iyo cimri dheer iyo nolol wanaagsan waxaanan u ducaynayaa ilaahay idankii waa la duceeyay waa la hadlay waa la hambalyeeyay daanayntaa baan ka daba mariyay insha Allah waxaan u ducaynayaa madaxweyneheena cusub iyo madaxweyne ku xigeenkeena aan u ducaynayaa ilaahay xilka uu fududeeyo ummaddu xukumayna Allah uu sikhro ilaahay boggeena nabad cad hayso mariyo